waxaan hadda aqalka sare kala hadalay oo gudoomiyaha kala hadalay arintaas inaan mooshin ka qoreyno ee aan u baahanahay salkeeda in la soo afjaro lana cadeeyo ee maxaa la yiraahdaa ii sheegay dhulka la isku haysto iyo cidda isku haysata gal mudug iyo butland maanta xilli ay ka nabad badan tahay ma jirto wiili abtigiis baa kala degan labada state iyo beyra iyo garacad baa la isku haystaa oo disputed area weligay ma maqal mana jirto ana abkay awogay ku dhasheen aan joognaa oo warkan ka bixinaya aqalka sare hortiisa aqalka sare waa meesha qaabilsan state-yada iyo danahooda in ay ka shaqeyso waxaa jira oon rabaa inaan ka hadlo map soo baxay isbuucii horeeto maapkaasi wuxuu ku sheegayaa areoyinka qaar ee dalka soomaaliya ka mid a disputed area soomaaliya dagaal uma dhimana dhibaatana uma dhimana in maabab soo baxay 2015 oo laleeyahay adaa soo saaray oo qola leedahay maya wasaaradda arrimaha gudaha waagaa soo saartay maya hadda wasaaradda batroolka isticmaashay wasaaradda batroolka raaligelin bay ka bixisay laakiin raaligelin kuma filla arintan waxay u baahan tahay arintan dabagal waxay u baahan tahay in lasoo afjaro maantayto anigu gobolka mudug baan ka soo jeedaa goldogob iyo beyra iyo garacad baa la isku haystaa oo disputed area weligay ma maqal mana jirto anaa abkay awogay ku dhasheen wax isku haysana weligay ma arkin waxaan hadda aqalka sare kala hadalay oo gudoomiyaha kala hadalay arintaas inaan mooshin ka qoreyno aan u baahanahay salkeeda in lasoo afjaro lana cadeeyo maxaa la yiraahdaa ii sheegay dhulka la isku haysto iyo cidda isku haysata gal mudug iyo butland maanta xilli ay ka nabad badan tahay ma jirto wiili abtigiis baa kala degan labada state nabad waaye wax ay isku haystaan iyo wax dhibaata oo ka dhexaysa midna ma jirto waa laysaga dhex gooshaa anaa baabuur intaan dhuusamareeb ka raacay goldogob ku tegay markaasaan haddana intaan goldogob ka soo raacay baan waxaan ku imid dhuusamareeb waa nabad waa dad ehela waa dad walaala waa wiili abtigiis wax disputed ah iyo wax balaaya oo dhex taalana ma jirto in dadka laysku diro in madaxa laysu geliyo waxaan jirin in loo sheego anaa senatarad oo ah mudug xaggana abtiyaashay baa degan xaggana adeeraday baa degan maxaa la yiraahdaa reer ageeyaday baa degan waxa weeye wax dhibaato ah oo ka dhexaysana ma jirto arrintaasaytina kagama harayno raaligelin baa laga bixiyey inaanan kaga haraynin baan caddaynayaa waa in guddi loo saaro waa in la dabagala xaqiiqadeeda waa in la eliminate gareeyo oo la tirtiro oo beejajka xataa ay ku jirto oona laga tirtiro hay-adaha soo saarayna waa in lagu ciqaabo laguna dabagalo arrintaasna waan ku daba jirnaa ama u n ha soo saarto ama internationals kale ha soo saaraan ama meel kale ha soo saarto meel alla iyo meesha ee dabada la gasho waan dabagelaynaa waana daba joogaynaa raalligelin keliyay warqad soo baxdayna arrintaa arrin ku joogsanaysa maaha waa arrin weyn waxa way aqalka saraana mas-uuliyaddeeda iskale waana qaadanaynaa mas-uuliyaddeeda shacabka soomaaliyeed intaasaan la socodsiinaya aad a umahadsantihiin wasaaraddu arrintaa way ka hadashay raalligelin bayna ka bixisay ilduuf bayna naga noqotay kullu ibni aadam khataa wa khayrul khataa ina tawaabiin arrintaas way ka soo noqotay wasaaraddu way ka soo hoyatay wayna sheegtay in ay arrintaasi khalad dhacay ahayd marka taas intaasaan ku ekeysiinaynaa maadaama wasaaraddu ay raalligelin ka bixisay intaasaan lagu filan laakiin raalligelinta shacabka soomaaliyeed kuma filla because maabkani wuxuu khalday amnigii buu khalkhal geliyey ma qaabilsana wasaaradda batroolku ma qaabilsana xuduudaha dalka wasaaradda arrimaha gudaha baa qaabilsan aqalka saraa qaabilsan state-yada ayagaa waxaa loo baahan yahay inay xaqiiqadaa dabagalaan waana in laga saara beejajka ay ku jireen oo laga tirtiro cid alle iyo ciddii ku shaqa lahaydna waa in lagu ciqaabo lana weydiiyo dhulka la isku haysto sideebaa goldogob iyo garacad laysugu haystaa yaase isku haystaa arrintaas waa inay ciddii qortay ay ka jawaabto.